سومالي يا تيتو سو غبير تيغلها امانك يا غرامة مدوبي سومالي يا وحيكا غيم نغنيسا شانتو خمنات او عصوب بوحينايا كراسة بنان غلها لودين هاي اما كراسة انجوكتا هاي غلها امانك يا غرامة مدوبي ولين مانتا دعي اما ترتن مانتا دعي يا سومالي يا كوسو بحدي يدو او سيدا كومتاليسا لبدا سنة سو سوتا خارطة افريكا سومالي يا وحي بوسكا كساريسا اما اي بدليسا موزمبيك او افريكا متاليسا يترم كدا مالي هادبا dowladda Soomaaliya dadaal badan ayay ku bixisay doorashadan ama inay ku soo baxdo kursigan hadaba waxay ka dhigantahay guushan ay gaarto Soomaaliya iyo sidoo kale xogta la xiriirta wadada ay u marto Soomaaliya in guushan muhiimka ay soo hoyso waxa ay la falanqeynaya wariyaheena Qasim Karama isagoo soo dhaweynaya Qasim ugu horeeyntii soo dhawow Soomaaliya gool muhiim ah soo hoysay golaha amniga ee toos uga mid noqotay waliba konton iyo dhowr sano kadib guusha Soomaaliya sidee ayay ku timid maxay sa ka dhiganta bashir waa maasantahay Soomaaliya muddooyinka la soo dhaafay waxay xog badan ku bixinaysay si ay qayb ay kaga naqal ahdo golaha amniga qaramada midoobay isla markaana masiirka caalamiga markaas ay kaalin ka qaadan lahayd codayn go'do markaas ka dhada xarunta qaramada midoobay New York Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay ka mid noqoto shanta xubnood ee markaas buuxinaya boosaska aan joogto ahayn golaha amniga qaramada midoobay Soomaaliyana waxa ay marka labada sano soo aadanay matali doonta qaarada Afrika dawladda Soomaaliya waxa halka ku matalay wufdi hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ambassador Ahmed Cali Fiqi iyo soo kale masuuliyiin kale oo wasiiro ay qayb ka yihiin iyo soo kale ba masuuliyiin kale duwana marka dawladda Soomaaliya matalay soo kale Ahmed Cali Fiqi wuxuu qayb ka ahaa dadkii halkaas codka ka dhiibtay isla markaana codaynayay shantaan dal ee qaramada midoobay ku biiraya buuxinaya boosaska banaa ee tirinu hore dhamaaday dalalkii markaas matalay Soomaaliya marka waxay ka mid noqotay shan wadan oo qayb ka yihiin Denmark, Pakistan, Bana iyo soo kale wadan kale Greece Soomaaliyana wadanka shaqada markaas ayo Afrika madalaysay waxana Soomaaliya marka ay ku guuleysatay in ay muddo dhowr sano ah kadib ay fadhiisato amba ay heshay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga qaramada midoobay sanad la socon Bashir Soomaaliya ma aysan jirin wax la tartamay marka loo eego qaaradda Afrika ida kaliya marka ay mataleysa Soomaaliya qaaradda madow Afrika maadaama dalalka dhamaan marka ay u tanaasuleen Soomaaliya ay codayeen kadib markii qaramada midoobay kula raayshadeen Soomaaliya ay awood u leedahay markaan ay soo kabatay qaramada midoobay inay booskas ka yeeshay u qalanto kula marka qaramada midoobay ay sheegeen marka Soomaaliya guul weyn ay caawa gaartay isla markaana xarunta qaramada midoobay New York ku taalo markii lagu dhawaaqay codaynta kadib waxa bilaabatay dabaaldegu markaas Soomaaliya dhan marka ay sameeyeen maadaama aan loo sugayay Soomaaliyana in badan ay ku taameysay laga soo bilaabo 2018 ay kursigaan soo bilowday raadintiisa majagadaan inay ku fadhiisatay soo bilowday fadhiisigiisa ama inay raadiso markaas dawladdii oo hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay bilowday sidoo kale waxaa dhawaan markaas dalalka qaramada midoobay qaybta ay ka yihiin ama qaybta ka ay sheegeen in Soomaaliya markaas u qalanto inay kursigaasi yeesho isla markaana ay ku fadhiisato Soomaaliya ayaana sanadihii la soo dhaafay bilihii ugu dambeeyay xog markaas u bixinaysay iyo cid markaa doonaysa marka inay kursigaasi yeesho Soomaaliya ayaana caawa markaas yeeshay marka loo eegana waxa yeeshay codadka ama wadanka codku yar markaas loo helay codanta marka loo qaaday shanta wadan ee Pakistan Bana isoo kale Greece Soomaaliya marka wadamada ay kamid yihiin Soomaaliya waxay heshay marka 197 cod marka cod kale dhiibtay oo marka wadamadan golaha amniga qaramada midoobay qayb ka kuwa joogta ay ku aan joogta ay markaas ayagu marka ay helay Soomaaliya marka waxay matri doontaa qaarada Afrika labada sano soo aadan waxayna si rasmi ah shantaan wadan ugu mid noqday marka inay fadhiistaan amba ay qayb ka noqdaan halka go'aanada masiirka caalamka markaas loo gaarayo Soomaaliyana farxad weyn marka ay u tahay booska si fadhiisto shaqada rasmiga ah ee bilaaban doontay Janaayo 2025 maalinta koobaad ee sanadka 2025 waxayna ugu agtaan dhamaad doontaa 13 December ama maalinta ugu dambeysa sanadka 2026 sadka dhawaajisan Mozambique 2 sano ee soo dhaafay materamka ugu dambeeyay hadda dhamaaday kursiga ku fadhiyay ay marka Soomaaliya ay booska bedeshay oo bixisay marka qasimo kursigan yaani sidii qaab nooc u shaqeeya Soomaaliyeysa muhiimad inta la ugu leeyahay Bashir waa maasantahay kursigaani markii loo eego dalalka waa kursi aad muhiim u ah maadaama qofka ama wadanka booskaas ku fadhiiso oo qayb ka noqonayo inuu go'aamiyo go'aanada masiiriga ah ee caalamka ay gaaraan golaha amniga qaramada midoobay
قاران كو مركاسي أن جوكتها حين أو مركا أيغو قيبكا أغو عانا دا مركاسي لقارو صماليا كورسي قانا المهمات قارا يولي إني حاناتو وحانا أغو دنباي ساي كون ساقال بقول كوي طوباتكي يكون ساقال بقول لغاية طوباتكي وانا مركي لباد صماليا كورسي قانا بجاقاني حاناتو إسرا مركا نكون فرديساتو قيبه اي كان نقاطو كغو عانقاري دا غو عانا دا مسيري اي عالم كمركاسو كالي وانا مركي لغاية صماليا قول wa Soomaaliya markaan ina sanay ugu dambeeyay wadal colaado iyo dhibaatooyin kale duumarka ay ragaadiyeen colaad ay kasoo kabanaysaa Soomaaliya muddooyinkii la soo dhaafay horumar kale duuni guule markay gaareysay arinta markay imika caawi xaqiijisana New York ka dhaadana waxay qayb ka tahay horumarka markay Soomaaliya ka gaareysay iyo in lagu aamini karo ba caalamka go'aanka qorada inay qayb ka noqoto markay Soomaaliya waa garta qasimo dawladda Soomaaliyana way ka hadashay arintan maxay ka tiri dawladda Soomaaliyad uma kala harin guushan caaw Soomaaliya gaartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Xafiiskiisa filo Soomaaliya ayuu ka daawanay guushan markay dhamaatay kadib la codeeyay fadhiga lagu kala kacana kadib wuxuu la hadlay warbaahinta wuxuuna sheegay in marka soo dhaweeyeen isla markaana shacabka Soomaaliyeed uu hambalyeeyay guushan in ka badal 2000 sano kadib Soomaaliya markaas ay gaadhay inay hesho kursiga ama boos aan joogto in gala amniga qaramada midow wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya ان غوبين الصوماليا ايغاداي تا اسلام اركانا الصوماليا امك وخي كدنبايو اي قيبي كان نقدونتو اني ارمها مسيريغا اه عالمك ماركاس اني واخ كفلقيسو وونه سو كلو مهدلي دلالكا غوبالكا اي اودي الصوماليا اني متشو قارده افريكا اسلام اركانا غلا امانك قرامد ميدوباي اي كومنتشو ugu dambeeyay madaxweynuhu wuxuu soo kale shacabka Soomaaliyeed ugu dhahan ugu hambalyeeyay meel bay joogan guusha taariikhiga wuxuu sheegay in aan loo kala harin isla markaana dadaal badan oo dowlad kala duwan ee dalka Soomaaliya sameeyay ugu dambeeyay markay inay ku guuleysteen soo kale dadka kale ee kaal waxa qayb ka ahaa masuuliyiin kala duwan ee qayb ka yihiin madaxweynaha hore ee dalka Soomaartay oo wareey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo kale hambalyeeyay uu dirmay markaa shacabka Soomaaliyeed markii loo eegay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoggaaminayay guul weyn ee qudhada ka gaadhay ee kasoo ka geysteen ba deelka caawa meel dhalay waana 2018kii la soo bilaabay geediga caawa guuleysay markaas dawladda madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa dalka arimineys markaa lama xaqiri karo ciidana guushi markaas iyo dadaaladii ay ku bixiyeen dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dawladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee imika dhameystirta markaa dadka Soomaaliyeed ee dal dibad jooga ee siyaasiin ama shacab caadi ahba aad ay u soo dhaweeyeen guushan isla markaana ay muujinayaan ba hididilada in Soomaaliya markay kasoo kabatay dhibaatooyinkii iyo burburada kala duwan ee dhowr sano ka soo soo dhaafay Soomaaliya ku habsaday isla markaana ay qayb ka tahay Soomaaliya in lagu aamini karo go'aanada caalamka markay inay qodobay qayb ka gaadho waamasta qasimo waan waxaan rajaynaynaa kulli Soomaaliya dadaal badan ay bixisay waqtigeedii la soo dhaafay waxay yaani natiijo weyn ka keentay isku dayo dhowr oo ay ku sameysay tii ahayd inay ku biirto bulshada bariga Afrika in cunaqabateyntii hubka la qaaday iyo sidoo kale waxyaabo dhowr oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii ay xukunka timid iyo dadaal ay bixiyeen dowladii ka horeeyay laga mira dhariyay marka waay bashir marka aan ku darsaday kalfadhiga 18 markay caawa dhamaaday lagu codeeyay Soomaaliya in ka mid qatarka waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan in dhacaan xaflado iyo soo kale munaasabado marka lagu soo dhaweynayo soo kale shushan Soomaaliya marka ay gaadhay si Soomaali laga bartaba maadaama ay 2000 sano ka badan ay raadinaysay in mar uu nahesho kursigaani laakiin sanad ugu dambeeyay la ciilay maadaama dal dagaalo sukayay burburo maadaama Soomaali galaafteen imika soo kabtay ay qaarada Afrika marka matelayso wana guul balaa suudan waxa la filayay marka in ay dhacaan xaflado markaasi guushan lagu dabaaldegayo ama santa qasimo waaga kaasina wuxuu ahaa wariyaha qasim karama oo waa ila falqaynayay wabixinta ku saabsan in Soomaaliya caawa ay gaarto guul weyn taasi oo ah inay toos ugu biirtay golaha amaanka ee qaramada midoobay iyadoo ka qayb noqotay kuraasta ama wadamada buuxinaya kuraasta shanta ah ee aan joogtada ahayn ee golaha amaanka ee qaramada midoobay Afrika ayay mataleysaa labada sano ee soo socota guushaana waa mid taariikhi ah oo Soomaaliya ay caawa soo hoysay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu sameysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah halka xirmada nus dollarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed
شانتا دولار وحاد كو هيلي كرتا لابي يتوان جي بي او داتا انترنت شان بقول او دقيقو او قدها اي بقول اي كونتان فرين قرالي طبان كا دولار وحاد كو هيلي كرتا لاباتن اي سيديد جي بي او انترنت كون دقيقو او قدها لابات دقيقو او دبدا اي سدح بقول او فرين قرالي اوغو شبو اي في سي بلاس كاكا حدك تدبا بقول لاباتن اي افر حدك نمبر كاكا حدك لعاكتا افر جيس اما كاركا كو هادالكا حدك بقول لاباتن اي ليح افر جيس كدبنا الراع تلمامها.